waxay noo suurtagashay inaan dhowr tilaabo u soo jirsano halkii ay wax ka dhaceen xalay. Mashaqo xoog leh ayaa halkan ka dhacday. Waxaan ku suganahay oo aan si toos ah idinkala soo hadlayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. halkaas iga dambeysa xalay waxaa ka dhacay dhowr qarax oo waaweyn, kuwaasi oo lala beegsaday dad iyagu markaasi halkaa ku caweynayay. dad aad u fara badan ayaa ku dhintay weeraradaasi, waxaana jira dhaawacyo aad u fara badan oo la geeyay cisbitaalada. saaka ilaa xilligan aad ila hadlayno, ciidamada ammaanka weli dadku uma aysan fasaxin in ay galaan halkii dhibku uu ka dhacay oo ah hoteello isku xiga. dadkii halkan xalay ku caweynayay ayaa la kulmay dhibaato xoog leh xilli ay ku jireen farxaddoodii jimcaha. waxaa telefishinada ama muuqaal baahiyaashu ay soo bandhigayeen muuqaallo markaasi muujinaya dad badan oo halkaasi daadsan. booliiska soomaaliya ayaa isagu waxa uu ka hadlay dhibaatadii halkan xalay ka dhacday. saraakiisha ammaanka qaarkood oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in ilaa haatan aysan jirin amar ah in warbaahinta loo ogolaado in ay galaan halkii dhibku uu ka dhacay, maadaama sida ay sheegayaan uu yaalo gaari looga shakisan yahay in ay ka buuxaan waxyaabo qarxa, isla markaana ilaa haatan aan lagu guulaysanin in gaarigaasi la furfuro ama la qarxiyo. iyadoo xalay mashaqo weyn ay ka dhacday xeebta Liido, ayaa geesta kale halkan oo aan kala hadlay waxaa ku sugan dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo halkan kubad ku ciyaaraya kuna qaadanaya maalintooda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.